مناسبة داني او لو قبطي ارتي كا قلن جبساي قيب تا وحبارشة دا سراء جامعة هرقيسة حرير كعالمي غاية ولبا دبلماسية دا ايا لغو قبطي اسلوهول كا جامعة داسي اوغو هرين مداشا قلن جبين تا وحاكا لي قدوميها جامعة دا هرقيسة دكتور محمود عبد يوسف وحانو قدوميه امهات نقاي ارتي دا ما تا قلن جبين ايسا Teaching and Learning University dadka kan nooca ay kala soo saarayaan waxaan ugu talagalay dadkii wadanka ka bedelaya wasiirka waxbarashada Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahim Habane oo sidoo kale ka mid ahaa ardayda maanta qalin jabinaysay waxa uu goobta ka jeediyay waxaan maleynayaa jaamacadda Hargeysa in ay fursad u heshay إن dad waaweyn oo waayeel ah ay halkan wax ka bartaan hoggaamiyeyaasha xisbiyada oo ciid iyo kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo waliba Faisal Cali Waraabe waxay goobtaasi ku hambalyeeyeen ardayda waxaana sheegeen waxaan hambaryo iyo gabaadin u dirayaa ardayda ku kala jeebsay maanta halkan ee ah dafcadii koowaad ee master degree ka qaadata jaamacadda Hargeysa وأقول لك بسهولتي وأقول لك أشخاص عندي بسهولتي وأقول جامعة الصومال بسهولتي وأقول أن الطرفان أنا همبريو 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 إنما وحنا كصوب حنين وددي نمرنا واحد from war to peace from poverty to prosperity from tribalism to nationhood from unrecognized to recognized state wadada sayhe wadada uu jeexamay wadadeena waxa loo daa inay aanay ay ka leexamay qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa xiriirka caalamiga ah iyo waliba diblomaasiyadda oo telefishanka caalamiga Star Train kooga weydiiyay waxay ku sheegeen Badri iyo Bahda Star TV aad baan idinkumaad celinayaa dareenkayga waxa weeyaan maanta mid aad iyo aad farxad badan juhdi badan dadaal badan iyo culays badan oo waxbarasho muddo laba sannadood ah oo noo soo bilaabatay bishii koowaad ee 2014 oo nala dhammaaday 2015 labadaas sannadood oo buura ah waxaan dhiganaynay maadada la yidhaahdo xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda waqti adag bay ahayd alxamdulillaah rabbil caalamiin oo guul wanaagsan ah oo taariikh wanaagsan jaamacadda Hargeysa noqotay oo markii ugu horreysay arday master's degree samaysay oo xidhiirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda ay maanta ka qalin jabiyeen waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in iyadoo shahaadada hore ee degreega waa xidhiirka caalamiga ah iyo siyaasadda ama diblomaasiga kan maanta ee maaragtay shahaadada labaadna ama master kuna uu ki yahay dalkayga hooyo ee Soomaaliland ee aan jeclahay waxaan jeclahay inaan in badan u shaqeeyo insha Allah horena ugu soo shaqeynayay waan dhaqayaa professorada iyo maamulka jaamacadda ee wada xoog iyo waqti badan ee saaraysi course ku dhamaan lahaa insha Allah waxaan rajayn doonaa aqoontii xilliga aan ka baranayna inaan dadku dalkaba inaan ugu shaqeyn doono ugu dambeyntiina waxaa hadal kayskaga kala dambeeyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo waliba madaxweyne ku xigeenka oo soo afmeeray munaasabadda ardaydana shahaadooyin guddoonsiiyay aad iyo aad u faraxsanahay sababtoo ah jaamacadda Hargeysa waa jaamacad aan ka soo shaqeynayay COVID-19 anigoo macalinka ahaa bare markii dambana qaybo kala duwan ka soo dhammaantii waxaan tahay maanta farxad jaamacadda Hargeysa qalinjabintii koowaad ee master's degreega ilmaanta xuquuqda taariikhda runtii waa farxad aad iyo aad weyn waa farxad qaran waa farxad jaamacaddu leedahay waa farxad leedahay ardayda qalinjabisay haddana waxaan leeyahay aqbaliyo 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 Patrick Kosar Mahamud تلفيشك عالمي جاي ستار هرقيسا